O, i media waxay idiinsoo gudbinysa muuqaalan boqortooyada ingiriiska sanadii ka hor waxaa lagu magacaabi jira in ay tahay boqortooyada aysan qoraxda ka dhicin laakiin maanta inta waxay wajahaysaa mushkilada xiriirta dhinaca kala go'itaanka waxaa jira saddex qeybood oo muhiima oo ka tirsan boqortooyada si dalbanahy gebi ahaanba inay ka go'aan boqortooyada ingiriiska oo kale ah scotlan irelan iyo wils waxaa dhaba in haddi saddexdaas qeybood ay go-aanay noqdaan wadama madax banaan gebi ahaanba ay burburi doonta boqortooyada ingiriiska ama ay noqon doonto wadamo aad u yaryar ina ama shiinaha waxaa laga yaaba inaad la yaabta markaan sheegna magaca jina sababto a shiinuhu waxay leeyihin ciidanaada u xoogan iyo dhaqaale aada u xoogan laakiin waxaa jirta mushkiladda aad u weyneyso wajahaysa dalka cina haddii xukuumadaasi ay wax ka qabanina keeni doonto labaatanka sana soo socdo in waddankaasi uu noqdo wadan aana lagu noolaan karin mushkiladda ugu weynee wajahaysa jina waxay tahay dhinaca mushkilad la xirita dhinaca bii-ada ama wasaqowga hawada kalabar webiyada wada mar waddanka cina lama isticmaali karo oo biyahoodu waa wasaq

تق بلجوم وحيقع بسبب أن الباقي بعضه كلا فلاندرس إير ولونيان ولونيان كونفورتا دكان كونفروت بلجوم وحيكون كهلاً أفرنسيس دق دق كهذا وحيقولوا ياهي دق كفرنسيس ك وحلقة جاية بعد فرنسا أما أي نقطان ودن ماذا بنان فلاندرس سيدوك وحيكون له وقوي وحيكون كهلاً أفكار جرملة سيدوك الوحى معقولة in ay la midoobaan jarmalka ama ay noqdaan waddan madax bannaan sidaas darteed waxaa laga yaabaa sanadyaha soo socdo in aan maqalno lab wadan laba waddan oo ku cusub yurub oo lagu kala magacaabo valandar iyo wolonia maldif ama jasiiradda maldiv oo dhacda bartamaha badweynta indiya saddex miteroo keliya ayay ka koreysaa heerka badda oo waxaa laga yaabaa in jasiiraddaasu badda ay laqdo ugu badnaan waxaa la saadalinaya in kontonka sane ee soo socda gabyahaanba jasiiradda maldif ay badda ku tarsami doonto sidaas darteed xukuumada maldif waxaay bilowday inay raadiso dhul ay karaysato oo wadamada qaar ayay wadahadal kula jirtaa sbain sbain waxay wajahaysaa mushkiladooyin aad u kala duwan oo ay ugu miimsan yihiin ama ugu wen yihiin mushkilad la xiriirta dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca kalogoyitaanka waxay kasoo bilowday labada kun iyo sideeda waxaa ku dhuftay dhaqaalo la'aan aad u xun oo ilaa hadda boqolkiiba labaatan iyo afar dadka reer spain waa shaqo la'aan waxaa sidoo kale kor u kacay deynta dad ee xukuumadda spain lagu leeyahay laakiin waxaa jira laba goboloo aada u waaweyn oo ka tirsan spain laakiin dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan ka duwan mar walbana ku baaqa in ay ka go'aan weliba gobolka bas wuxuu la galay halgan hubeysan xukuumadda sbain bask waa gobol dhaca waqooyiga wadanka spain oo xuduud nalola faransiiska magaalada ugu weyn waa bilbaw waxayna ku baaqayaan gebi ahanba inay spain ka go-aan luuqad goonina ayay leeyihiin sidoo kale waxaa jira gobolka catalonia oo dhinaca bariga ama waqooyi bari dhaca oo ayagana waxay leeyihiin luuqadooda oo ah luuqada cataloonka waxayna mar walba u olololeeyaan inay xukuumadda spain ka go-aan sidaas darteed sanadyada awesome soo socda waxaa laga yaabaa inaan maqalno saddex waddan oo spain ka kooban sida bask catalonia iyo spain maraykanka ama u له... s a todavía... saxiix maraykanka waxaa soo maray dagaal sokeeye muddo aada u dheer ayuuna istaagay laakiin waa sidii dhuxul hoos ka nolo waqti kasta ayay waxgubi kartaa oo dagaalku weli waa uu jiraa si hooseba ha ahaadee labada kun iyo labaiyo tobankii dhowr wilaayo ama state oo ka tirsan xukuumadda federaalka maraykanka ayaa dalab rasmie waxay u gudbisteen xukuumadda aqalka cad oo ah in ay ka go-aan gebi ahaanba dowladda maraykanka oo ay noqdaan waddamo madax bannaan waxaa laga yaabaa in alaska oo markii horeba maraykanka ruushka ay ka gateen iyo texas in ay noqdaan wilaayaadka ama stateka ugu horgo-a maraykanka